madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku maraya gobollada dalka ayaa kulan isxogwareysi la qaatay madaxda dhaqanka waayeelka iyo waxgaradka degmada Sheekh xubno ku hadlayay magaca bulshada degmada Sheekh ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahadceliyay mashaariicda ay dalka ka fuliyeen. Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaar ah degmada Sheekh cuqaasheedii, haldoorkeedii, odayaasheedii, aqoonyahankeedii oo ka wakiila bulshooyinka reer Sheekh. Anoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Sheekh, waxaan soo dhoweynayaa waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Horta madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaamacadii waad noo bilowday, annana wax baan ku darsannay, meel fiican bay maraysaa. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sidaa anoo ku hadlaya codka haweenka degmada Sheekh fariin taasoo ah haweenku waxay berigii codsadeen jaamacad aynu wada dhisanno oo annaka iyo adiguba wax nooga qabato. Tiina way hirgashay, salaan iyo hambalyo ayay kuu soo direen. Madaxweyne, xukuumadna aan odayga kanta aanu ku adkaynanaa, waxaan isleeyahay aqoonsiga Sheekh intay wax ka maqan yihiin, aqoonsiga Soomaaliland waxuun baan ka maqane. Aninka maskaxda ku haya, aniga aad baa loola dagaalamaya. Anigow deegaanka oo dhan iyo gaar ahaan Sheekh xagga biyaha, halkaa in wax laga qabto degmada, aanu bihi baanu degmooyaanu xaq u leenay inaad inu gata. Mudane madaxweyne, maamul fiican oo dirdiran oo haddii deebeedinkeeda leeyahay aad iyo aad u fiican oo aanu calool iyo niyo wanaagsan u haynaaba haysta. Waxaan leenahay maamulka ha lala qabto oo madaxda guud waxa la qabta. Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Xasan Maxamed ayaa yidhi dhulkii aanu soo marnay ee Sool iyo ilaa iyo Gambara meel garowe 40 kilomitir u jirta, wixii ummad halkaa joogtay reer Soomaaliland calankaa tawxiidka leh bay saa ugu wada jeeniqaarnaayeen. Waana soo dhoweyn wanaagsan aad iyo aad iyo aadna way u heelanaayeen. Ifafaalo wanaagsan iyo israac wanaagsan iyo yuhu wanaagsan iyo abshir wanaagsan baan halkaa kala nimi. Dadkii reer Soomaaliland oo si wanaagsan jaantees u helay oo Ilaahay qulubtooda isu soo jeediyey, markaa horta dee wax qabadkana waa u qalantaan. Diwaana dowladdiini baa idinla joogtay, madaxweyneyni baa idinla jooga, wixii biyo iyo waxtar kale baa wixii hore laydiin qabtayna dee waa laydiin qabtay, wixii kalena dee diyaar baa laydiin leeyahay. Qorshaha weyn ee aa ka hadlaysaane, niyadda ku haysaane uu reer Gabeley may bilaabin ee madaxweynaha bilaabay oo dhaamka aragteen, kolay sahan badanna waanu ku jiraa oo dalka oo dhan, dhulkanana waa buuraley. Dhulka buuraleydana wuu ku fiican yahay in dhaamka noocaas oo kale laga sameeyo. Marka horta khayr badan baa soo socda, shidaalkiina waa inoo soo socdaa haddii laga dhigee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay shacbiga degmada Sheekh. Biyaha waa ka hawlgelina, waayo biyo waa daruuri. Haddii la yidhaahdo cali wasaaraddu sahan bay qaadi, dhaqaalahan isla eegi, waa laga hawlgelaya biyaha. Aqalka martisadeed qaranka u baahan meelo badan waanu ka dhisnay, kolle iyadana kuwa hore markay dhammaadaan kuwa xigan bilaabanay noqon doonta. Ta darajada dee horta sharciga soo dhaweyn u raacayna, iyadoo annama taaban karan kalama taaban karee sidoorkana dee xildhibaanadu way joogaan. Marka darajada waxaa loo mara sharciga, waa qadiimkeeda iyo taariikhda inay ahayd caasimadii hore qaranka intii aan Hargeysa loo rarin. Berbera laga soo guuray, halkana laga dhigay, haddana waxaa loo raray Hargeysa. Taariikhda weelada waana nasiib badan tahay, imikale intay ka boodbaa kasoo baxaysa labadan iskuul. Kii Sheekh Soostiina qolo ka fiican baaba timid oo faaro oo sii wanaajisay, markaa nasiib bay iska leedahay dadka inay soo barbaariso. Story way wadada loo mara, xeerka waxaa sheegaya ismaamulka gobollada dee idinkama aqoon badnee intaad soo qirsaan sharciisa u buuxsan iyo halka laga tabanayo uun keena bare. Waxaanu kaga nimid wanaagan iyo Soomaaliladnimo